dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay kiiskii saddexaad ee cudurka coronavirus wariyaheena Salaad Soomaaliya ayaa warkan faahfaahinaya Fawziya Abi Karnuur wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in magaalada Muqdisho laga helay qofkii saddexaad ee qaba caabuqa coronavirus wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in ruuxan laga helay caabuqa coronavirus uu yahay ruux ajnabi ah isla markaana ka shaqeynayay xerada xalane ee ku taala garoonka diyaaradaha ee aadan caade ee magaalada Muqdisho hadalkan ayay sheegtay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya xilli ay ka qayb galaysay barnaamijka kulanka Jimcaha ee ka baxa warbaahinta dowladda Soomaaliya sidoo kale waxa ay sheegtay wasiir Fawziya in haatan ruuxan laga helay caabuqa coronavirus la karantiilayo lana geynayo goobaha ay dowladda uga talagashay in lagu karantiilo dadka laga helo caabuqa coronavirus. Mubaarak ilaahay waxaan ka baryaynaa horta in khaatumada noo toosiyo ilaahayna cudurkan uu naga yasiro. Cabdinaasir waa mahadsan tahay iyo dhageystayaasha guud ahaan cudurka viruska coronavirus ilaa iyo hadda waxaa laga helay usbuucii hore aan sheegnay muwaadin ka yimid China shalay waxaan sheegnay muwaadin ka yimid dalka Talyaaniga oo labada goobba ay yihiin goobihii wadamada aadka sida baan u haaya cudurka shalay galab waxaana soo gaaray oo naloo soo gudbiyay warbixintiisa muwaadin ajnabi ah oo ajnabiga ka shaqeeya xalana gudaheeda muwaadinkaas wuxuu soo maray dalal waana loo soo sheegay warbixin buuxdana laga soo siiyay waa keiskii saddexaad marka Soomaaliya muwaadiniin iyo waxa la monitor gareynayo isha lagu haayo waa cudurka Soomaaliya meeshuu ka soo galay iyo qofka uu ku dhacay iyo sida loo xanaaneynayo waa keiskii saddexaad waxaana loo sheegay inuu leeyahay calaamadaha qaarkood oo cudurka lagu arkay gudahana uu ku karantiilay haddaan soo noqdo labadeena muwaadin Soomaalida waxay ka kalimaadeen sidan ku sheegay Talyaaniga iyo China malaha xanuun korkooda hadda ka muuqda ma jiro taqaatiirtana nala joogto oo bulshada u sharxi doonta waxaan rabaa horta mid inaan cadeeyo qofka viruska korkiisa waa ku jira laakiin calaamadaha malaha micnaheeda ma aha inuusan jirkiisa ku jirin jirka waa ku jira laakiin ma muuqdaan calaamadihi waxaan rajaynaynaa inuu caafimaad qabo jirkiisa uu ka baxo waa mahad Allah caseska intooda badan waxaa laga yaabaa si khafiif ah inuu qofku u qabto casesyada qaarkood percentage baa jira ilaa iyo 5-10 mararka qaarkood la yiraaha oo cudurka si xun u qabto ilaahay ha naga haayo waxaan rabnaa inaan kaloon sheegno cudurka shaybaarka lagu baaray wadanka gudihiisa ma aha Soomaaliya ilaa ay hadda ma aysan awoodin mana haysato qalab lagu baaro waxaan u cadeynayaa bulshada inaan la oranin wasaaradda sameysay wasaaradda sheegatay wasaaradda mashruucka maya waxa sameynay ilaa ay wadanka burburka markuu galay WHO hay'adda caafimaadka adduunka xafiiskiisa u qaabilsan Soomaaliya waxa lagu soo baaraa dibadda saambalada la qaada dhalinyaradeena laabka ka shaqeysa ayaa qaada waa loo geeyaa waxay u gudbiyaan wadanka lagu baarayay oo Kenya ah centerka lagu baaro waa center certification iyo tasdiiq ka haysta WHO oo heshiis ay kula jirto sida labadeenan case loogu baaro xagga ayaa isla dhalinyaradeena ay qofkan ajnabiga sambalka inta loo keenay UN u keentay loo diray oo lagu diray isla jidkii lagu diray saddexdaas case positive jirta si kastaba ha ahaatee maalintii shalay ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in ruuxii labaad oo ka yimid dalka dibadiisa laga helay caabuqa coronavirus isla markaana la karantiilay Salaad Maxamed Salaad Soomaali Somnews TV Muqdisho adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Idahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil haddaba macmil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida